السلام عليكم وأنا السلام walaalahayga waxaan rabaa inaan idin wadaago warahdayda oo ka mid ah afkaartayda si aan u kaalmeeyo asxaabtayda kuwaas oo qiimo badan kula agtayda qalbigayga ilaan kula wadaago fikirkayga adigoo walaalkayga ama walaashayda intaas oo kaftankayga soo bir kanaalkayga sina share garee muuqaalkayga daawadayaal ku soo dhawaada xubinteennii lixaad ee aynu ka samaynay xog taariikheedka raagowgaas xubinteenna maanta waxay xidhiidh toos la leedahay xubintii shanaad ee aynu hore u soo marnay maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa gabay uu sida tiraanyada leh raagowgaas ugu qeexayo geeridii walaalkii ugaas xuseen iyo kaalintii ku banaanaatay isagoo oo si gaar ah ugu sheegaya hawlaha afka ku soo kala qaaday iyo hawlahaas oo uu raagowgaas walaalkii ka gudbanaa ugaas xuseen baan u jeednaaye maantana aanu dib u taxtaashi doonin raagowgaas oo uu guntiga dhiisha u xidhan doono arrimahaas iyo hawlaha afka ku soo kala qaaday haddaba raagowgaas gabaygan waxa uu ku cabirayaa maalinta shirka la joogo ee xaajadu jiq iyo jiq noqoto waxgaradkii tooda looga dawoobi jiray in ay dhammaantood wada geeriyoodeen sidoo kale waxa uu tilmaamayaa magac dhabayaana rag badan oo aad u horseed ahaa kuwaas oo sannado isku dhadhow geeriyooday waxaanu ku bilaabay gebigiisa wax dhammaan salaamiye ahayn saafi nabadeede raaxan sidiisii qawoysaarna loo wadaya ama saataduun baydin noqosaabka kuma hayne shirka sabana oo saadambaa amaba saakuuna suxubkaa ka soo leef hadduu badowgu soo oryaami raggii kala sabaalayn jirayo sayn cadiin madhaye san yaraan asaygiisiisay laba sabaanoode soo toosiyaa aadan cunasirka gaabnaaye sooraama aarbaa habsaday sararihii nuure sabaankii dhowey yuusufaan siigadii dhigaya sahal bay ahaayeen kuwaa saa u leeyahaye maantana salaankii u jabay samatar foolsheexe sasarigu bannaanaa musiyo surgudaynaaye soo jeedahaan ku hudi jiray surugii geeriyoode sidaan yeeli eebow qalbigu iga siloonaayey halkaa haynoo joogo xubinteenni lixaad aynu ku soo gebangebayn doono xog taariikheedkii taxanaha muddada inoo soo ahaa ee aynu soo wadnay maalmahan oo dhan maantana intaas aynu ku soo gebagabaynaynaa